بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود الميل كستاد joogtaan ku soo dhawaada wararka telefishinka madaxa banaan ee bulsha TV waxaan oo kale idin ka imaad studio-diisa koobaad ee magaalada Hargeysa xildhibaanada golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta isku khilaafay mooshin xilka lagaga qaadayay xooghayaha guurtida wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socday dalka Masar kuwaasoo la filaya inay dhisaan maktabadii hore u lahaan jireen Masaaridu madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiiska ururka UDIS uu ku yeelanayo magaalada Boorama urur siyaasadeedka nasi ayaa dhinac iskaga leexiyay eedeymo uu soo jeediyay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda iyo ka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leeyihiin ururkaasi gudoomiye ku-xigeenka ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa kormeer ku soo maray xafiisyada ururada siyaasadeedyadu ay ku leeyihiin magaalada Boorama ciidamada u daacadda madaxweyne Bashaar al-Asad ayaa wali wada dilka iyo hagardaamada shacabka reer Suuriya iyadoo xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamahuna uu sheegayo in dawladda Bashaar al-Asad ay gashay dambiyo kullida xuquuqda aadamaha daawadayaal kuwaas waa qodobadii warka ugu doorka roona iminkii haatan warkii oo faahfaahsan xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta isku khilaafay mooshin ay xilka kaga qaadayaan xooghayaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland waraamurta ku saabsanna waxa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Isbatoore fadhigii golaha guurtida Soomaaliland ee maanta ayaa waxa hareeyay muran aad u xaado oo xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ay soo jeediyeen in maamuska xayawin lagu sameeyo xooghayaha golaha guurtida Soomaaliland Cabdilaahi Dheere xildhibaano fara badan ayaa sheegay in xoogayuhu ka gaabiyay hawlihii golaha guurtida Soomaaliland iyagoo sheegay ilaa haatan la ogeyn meel jaanic cidhib dhigtay gunooyin ay qaadan jireen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo laga qaado qaar ka mid ah xildhibaano kale ayaa iyaguna sheegay in muranka ka dhex jira golaha guurtida Soomaaliland lagu dhameeyo is-afgarad iyo heshiis iyagoo soo jeediyay in guddi loo saaro si ay arintaas u soo dhameeyaan xildhibaanada halkaasi ka hadlay ee soo jeediyay in xal laga gaadho arintan oo aan golaha lagaga doodin ama lagaga hadal ayaa waxa ka mid ah xildhibaan Ibraahim Aw Nuur Jiciir Cabdiqaadir Sheekh iyo xildhibaano kale dhamaantoodna waxa ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in muranka ka dhex jira golaha guurtida aanu dibadda u bixin fadhigan maanta uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Soomaaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ayaa markii ay doodu qaraaraatay waxa uu amar ku bixiyay inuu xidhan yahay golaha guurtida Soomaaliland oo ay bariis ku soo noqon doonaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay fikrado kala duwan ka bixiyay waxyaabaha ay ka cabanayaan ee xoghaynta golaha guurtida ay ku eedeynayaan xildhibaan Jamariya oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa soo jeediyay in tallaabo laga qaado xoghayaha golaha guurtida dhan kale isna xildhibaan kale ayaa arintaas ka soo horjeedsaday isagoo sheegay in loo baahnaa in khilaafka golaha guurtida dibadda la keeno hadallada xildhibaanadaasina waxa ka mid ahaa waa arkayseen saaka golahan inuu ka dhacay muran iyo buuq weyn oo uu dhaliyay khilaafka dhex yaala golaha dhexdiisa yaala oo uu sabab u yahay shir gudoonku waxa ka warqabtaan ama in ka warqabnaa inuu golahan hagaasay burbur qarka u saaran yahay shaqadiisii dastuuriga ahayd uu gudan kari waayay awoodi waayay inuu qabto hawlihii uu qaranka u hayay iyada oo ay mas'uul ka yihiin shir gudoonka maanta hagaya golaha guurtida waxa ay ognihiin oo ma ogtiin in iska horkeen golaha dhexdiisa oo bilaabmay xaq bay u leeyihiin mudanayaashu inay soo jeediyaan wixii fikirkooda ah waxa la soo gudbiyay warqad ay ku saxiixan yihiin 22 mudane oo dhanka ah ama lid ku ah xogayaha golaha guurtida oo ay mudanayaashaasi ku doodayaan inay la shaqayn karin waad arkaysaan inuu isku gudbay shir gudoonku oo aniga lama dhaafi karo halka waxa nooga cad in
sheerin uu jiro waxa aanu tirsanayno hantida golaha ka maqan gaadiidkii golaha oo aan la ognahay inuu Jabuuti iyo Boorama qaarsa ka shaqeeyaan waxa halka ka cad inay sheerin ku yihiin ninka xogayaa iyo gudoomiyaha imika hagaya golahan hagaya waxa aanu leenahay oo aanu u sheegayna ummadda in khilaafkan uu yahay mid dhexdayada ah oo ku tashan jiray gudoomiyaha ku tashan jiray haddii dhibi jirto haddii wax jiraan haddii dhaqaale maqan yahay isaga ayaa isa saxaya saxaafadda isu mari maayo xumaan kalena isku samayn maayo ceeb kalena ma jirto golaha wixii gudihiisa isaga saxanaya awalba waxaanu ku dhamaysan jiray horta rag wax le ma rag baa le waa mudacyaafkii baa la yiri way isa sheegaa laakiin waxa weeye wali ma dhicin harana uma dhicin haddana taladeedana waxaanu ku soo jeedinaa haddaan odayaashanahay ragga kale naga kale dhinacan ka hadlayana aanu leenahay waar awalba saasaynu ku saxan jirnay waxeenaan ku saxanno wanaageenni iyo odaynimadeenni iyo wax wada qabsigeenni aan ku saxanno baan anagu leenahay khilaafka ka dhex dilaacay golaha guurtada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee isku eedeynayaan in xildhibaano ka mid ah ama xogayaha guud ee golaha guurtada uu musuqmaasuqay lacag badan oo ay lahaayeen xildhibaanada golaha guurtada ayaan la ogaan doonin halka uu ku biyo shuban doono iyadoo gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtada ee koowaadna uu si degdeg ah fadhigaasi u xidhay Abdiraxmaan Cismaan Isbatoore Bulsha TV magaalada Hargeysa. wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cabdilaahi Cumar ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socday dalka Masar kuwaas oo dhisi doona maktabadii hore ay u lahaan jireen Masaaridu waramuurta ku saabsan waxa inoo haya mar kale Cabdiraxmaan Isbatoore. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Masar wafdigan oo u socday sidii ay dhismo cusub uga dhisi lahaayeen halkii hore ay ugu ooli jirtay maktabadda Masaarida ee magaalada Hargeysa wafdigan ayaa sheegay inay Soomaaliland ka taageeri doonaan waxyaabo badan sida ardayda reer Soomaaliland oo waxbarasho bilaash ay siin doonaan waxa kale ay tilmaameen in dhawaan ay dalka Soomaaliland keeneen dhakhaatiir ka howlgalay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa wafdigan oo uu hogaaminayay nin la yiraahdo Mustashafir Maxamed Al-Amir ayaa waxa uu tilmaamay in xiriirka Soomaaliland iyo dalka Masar uu bari ugu dambeeyay oo si fiicnaanayo waxa kale oo uu tilmaamay in hawlo badan ay Soomaaliland iyo Masar ay iska kaashan doonaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan Masaarida isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliland iyo dalka Masar uu meel fiican haatan marayo isagoo tilmaamay wafdigan u socdaan sidii ay u dhisi lahaayeen maktabadda Masaarida ee magaalada Hargeysa waxa kale oo tilmaamay in Soomaaliland u ballan qaadeen in ardayda reer Soomaaliland ay siin doonaan waxbarasho bilaash hadalladii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kamid ahaa mid magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay u yimaadeen waxa weeye qaybihii ugu horeeyay ee ka soo baxay iskaashi cusub iyo wada shaqayn dhex martay dawladda Masar iyo Soomaaliland arrimahaas oo ka dambeeyay wafdigii dhawaan xukuumadda Soomaaliland ka socday ee ku tagay booqashada rasmiga ah ee dalka Masar dadii halkaan joognay sidii laga warqabay waxaanu la kulamo la yeelanay wasaaradaha kharij dawladda arrimaha dibadda iyo iskaashiga kale caalamiga iyo hay'ado kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka Masar waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada dal sidii dib loogu soo celin lahaa si uu waxtar ugu yeesho shucuubta labada dal ee Masar iyo Soomaaliland waxaanu ku faraxsanahay maanta in halkan lugtii ugu horeysay ee waxqabadkaasi uu bilaabmay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiiska ururka u dhis ku yeelan doona magaalada Boorama waramuurta ku saabsanna waxa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Boorama Cabdifataax Axmed magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta xariga loogu jaray xafiiska urur siyaasadeedka u dhis oo kamid ah urur siyaasadeedada Soomaaliland uu ku yeelan doono gobolka Awdal madashan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin culumaadiin waxgarad aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama xafiiskan urur siyaasadeedka u dhis uu ku yeelan doono magaalada Boorama waxaa xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax oo kamid ah
madaxda sarsare ee urur siyaasadeedkan UDIS wuxuuna ka hadlay madashan wuxuuna sheegay inuu urur siyaasadeedkan UDIS uu ka mid yahay urur siyaasadeedada Somaliland isla markaana ay rajeynayaan haddii ay ku guuleystaan mustaqbalka dhow talada dalkan Somaliland inay wax weyn ka bedelaan dalkan Somaliland way aragnimo darrayga ma filaysan inta soo jeedo waqti halka ka soo galo waqti madaxnimadan iyo waqti ninna tabac ka soo yimaayay meel wanaagsan baan idin soo dooray halkaas aynu isku qabno ilaahay ma taasaalno oo isku soo saarno wala dayaan oo fayalay oo dadkiisa iyo ummadiisa u adeega inaan ku soo saarno baarlama wanaagsan oo xildhibaano muddo kale ka soo baxaan waanka ka yimaadeen ummadda anfaca walka waxaan u sameysanaynaa inaynu madaxtooyo ku gaarno ummadda reer Soomaaliya hogaamisa waxaa isna madashan ka hadlay siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedkan UDIS wuxuuna sheegay inuu ururkan yahay urur u taagan horumarinta Somaliland dowladnimadii iyo reernimadii adduunkii aad isku wada rakibtay ee ilaahay kaaga soo dhigay shimbirka annana aan kugu taageeray ilaahayna inagu guuleeyo dimuqraadiyadda halkaa maanta ku marayno cabdiraxmaan oo calo ummadda ka qanci aday kaaga fadhidaa maanta ma aha ururkaaga waan gacan siinaynaa culumaa udiin waxgarad aqoon-yahano iyo odayaal madashan iyaguna ka hadlay ayaa marka la isku soo aruuriya hadaladooda waxay ku soo biyashubanayeen taageero fara badan oo u jeedinayaan madaxda urur siyaasadeedkan UDIS iyagoo sheegay inay la garab taagan yihiin taageero balaaran urur siyaasadeedkan UDIS Cabdifataax Axmed Bulsha TV magaalada Boorama urur siyaasadeedka Nasiya ayaa dhinac iskaga leexiyay eedeymo uu soo jeediyay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland kaasoo sheegay in labada wasiir ee arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin ururka Nasiya waa kan wariye Siciid Askar oo inoo soo diyaariyay warbixintaasi hogaanka urur siyaasadeedka Nasiya ayaa agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo shalay xilka iska casilay ayaa ururkan ku tilmaamay mid ay asaaskiisa iyo habsami u socodkiisaba ay ku leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan hogaanka ururka Nasiya oo maanta saxaafadda kula hadlay xaruntooda ayaa agaasimaha iscasilay ku tilmaamay mid magacaabistiisii hore ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaaye ku qaldantay isla markaana waxay mas'uuliyiinta ururkani ku sheegeen mas'uulkaas inaanu maskaxiyan u fayoobayn gudoomiyaha ururka Nasiya oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi magacaabistiisu waxay ka mid ahayd baan sidaanu shakhsiyan qaladaadkii xukuumaddii kulmiye soo dhisay ay gashay ayuu ka mid ahaa ee qurba joog aan aad loo hubin badankoodu ay ka dhigeen ayuu ka mid ahaa rag badan oo aqoon leh oo xirfad loo iskiil oo mutacallimiin oo ay ka go'aantay dalka waxaynu qabtaan way asiibeen laakiin isagii rag badan oo kamid oo kale waxay kamid yihiin qaladaadka oo galay because waa la yaqaanay ninkan berigaha mudaganaa waa la yaqaanay shakhsiyadiisa waligii waa xafiiskii uu horuntay fadhiistay noloshiisa meel uu shaqo tagay waxa report isku sheegaya xataa inaanu mental fit ahayn waxa ku cadeynaya inaanu mental fit ahayn ninka xalay daawanayay stable shirkiisi jiray isagoo wasiireedan iyo wasiir kale hadana dooranayay isagoo lacag ka hadlaayay arrimaha dibadda ayuu ka hadlaayay cid kale hadana lacag cuntay dadka yaqaanay arrinta shakhsiyadiisa ama reportka noo sheegeen waxay sheegeen in xaaladiisa caafimaad markuu deganaa Ingiriiska iyo Denmarkba oo aanay wanaagsanayn isagoo oo aan la hubinna mentally aan la hubinna in laga dhigayo agaasimo guud sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Mr. Axmed Maxamed Cumar waxa uu sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan agaasimihii hore wasaaradda khaarijiga haddii uu cadeyn waayo eedahaas uu jeediyay ururkooda dadweynaha ku dhaqan degmada Qooriluguda ayaa bayaan qayladhaana ka soo saaray dugsiga degmadaasi oo baryahan dambe laga dayrinayay xaaladiisa waxbarasho
waramuurta ku saabsan waxay noo soo diray wariye maxamed british oo nooga soo warramay magaalada burco dadweynaha iyo waxgaradka degmada Qorilugad ayaa maanta ka soo saaray degmadaasi baaqayladhaan oo kaalmo loogu raadinayo dugsiga hoose dhexe sare ku yaala deegaankaasi baaqana qayladhaanka ay si wada jir ah u soo saareen maamulka sare dugsigaasi waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsigaasi iyo waliba maamulka degmadaasi iyo ujeedada kulankooda waxa uu ahaa sidii dhaqaale loogu heli lahaa dugsiga Qorilugad gaar ahaan dugsiga sare oo ay dadweynaha deegaankaasi Xuseen inay soo wajahday duruuf dhaqaale xumo oo qarka u saaran yahay bay yiraahdeen inuu xidhmo guud ahaanba gudoomiyaha degmada Qorilugad Saciid Maxamuud Sheekh Cabdi oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu baaqay qurba joogga ganacsatada iyo xukuumadda Soomaaliland inay si niyada uga qayb qaadato sidii dugsigaasi loogu heli lahaa dhaqaale baahidaas oo qaybsan mushahar oo dugsiga marka la qaado midna dugsiga nimkaan joogno dugsiga sare musalwe wuxuu qarka u gaaray runtii inuu xidhmo kulankan ballaaran ee dhaqaalaha loogu ururinaya dugsigaasi degmada Qorilugad ayaa sidoo kale waxa ka hadlay qaar ka tirsan madaxda deegaanka ee degmadaasi iyo waliba madaxda ururada haweenka iyo waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsigaasi waxayna baaqayladhaan u direen qurba joogga iyo xukuumadda Soomaaliland inay si niyada uga qayb qaadato sidii dhaqaale u heli lahaa dugsigaasi ka loogu daro waxa kamid ah dugsiga sare oo qarka u saaran inuu u xidhmo mushahaaradii macallimiinta markii loo waayay dugsiga hoose oo aan macallimiinteedu kala badh u qaadan guryaha wasaaraddu bixiso intaaba waa shahaar la'aan bay ku shaqaysaa waxaanu codsanaynaa in laga soo caawiyo cidda aanu magacaabnay marka waxaan ka codsanaynaa dadkayga jaaliyada waxaan ka codsanaynaa dadkayga bacmushtarka waxaan ka codsanaynaa dadkayga maxay ahaaytay xildhibaanada ee deegaamadan laga doortay ee ka soo baxay waxaan ka codsanaynaa in ay iskuulkii wax nooga qabtaan macallimiinta mushaarkada wax nooga qabtaan waxbarashada wax nooga qabtaan mid diiniya iyo mid maadiyaba ay wax nooga qabtaan baan ka codsanaynaa si kastaba haatee baaqan qayladhaanka ay ka soo yeedhaya dadweynaha iyo waxgaradka deegaankaasi Qorilugad ayaa imanaya waqti deegaanka buuhooda ay ka jirto colaadi taasoo saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba degmooyinka hoostaga hoodle maxamed ibraahim xasan maxamed british telefishka madaxa bannaan ee bulsha TV burco gudoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo kormeeray xafiisyada urur siyaasadeedyadu ay ku leeyihiin magaalada Boorama waa kan mar kale Cabdifataax Axmed gudoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Soomaaliland mudane aadan geedi qayaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gudaha magaalada Boorama ku soo kormeereen xafiisyada ururada siyaasadeed ay ku leeyihiin magaalada Boorama gudoomiyaha waxa socdaalkiisa ku weheliyay xogayaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed suuliyiintaasi mudane aadan geedi qayaad gudoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Soomaaliland wuxuuna la hadlay qaar kamid mas-uuliyiinta ururada siyaasadeed ee gobolkan isagoo kula dardaarmay inay si hufan oo waafaqsan shuruucda Soomaaliland u shaqeeyaan isla markaana ay soo indha-indheen doonaan xaaladda howlaha shaqo ee xafiisyada urur siyaasadeedyadan Soomaaliland ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal Cabdifataax Axmed Bulsha TV magaalada Boorama ciidamada u daacadda madaxweyne Bashaar al-Assad ayaa wali wada dilka iyo hagardaamada ay ku hayaan shacabka reer Suuriya iyadoo qaramada midoobay xafiiskeeda u qaabilsan xuquuqda aadamuhuna uu sheegayo in ciidamada dalkaasi ay galeen dambiyo ka dhan ah xuquuqda bini aadamka waa ka Saciid Askar oo inoo akhriyo warbixintaasi madaxa xafiiska xuquuqda aadamaha ee qaramada midoobay Misnafi Biale ayaa sheegtay maray ka hor khudbadeynaysay qaramada midoobay in dawladda Suuriya ay gashay dambiyo kulida xuquuqda aadamaha kuwaasoo sida ay sheegtay ay galeen ciidamada dalkaas intii ay socdeen kacdoonada lagaga soo horjeedo xukuumadda Bashaar al-Assad waxaana intaa ku dartay in laga bilaabo 3 February ilaa iyo maanta ay xukuumadda dawladda Suuriya u adeegsanayso rayidka dalkaas taangiyada dagaalka madaafiicda hoon kuwaasoo gabi ahaanba magaalada Xumis dhulka la simay dhinaca kale war-saxaafadeed ay soo saartay wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka Miss Hillary Clinton ayaa lagu sheegay in wada shaqayntii iyo xidhiidhkii ka dhaxeeyay dawladda Suuriya ee dawladda Mareykanka iyo dalka Turkigu cadaadis saarayaan sinimihii ugu qadiimsanaa dalka Greega ayaa ay gubeen mudaharaadayaasha dalkaasi iyadoo maanta ay iskugu yimaadeen sinimahaasi abwaanada dadka rayidka kuwaasoo sheegaya in ay ka biyadiideen sida ay u dhacday arintani
waa kan cabdiraxmaan nilkacase inoo faahfaahiya warkaasi. hoolka ugu faca weyn dalka Giriiga ayaa waxaa gubay mudaharaadayaasha dalkaasi kaasoo dalkaasi uu ahaa goob taariikhiya ayaa guud ahaanba shufbeelay maalmihii la soo dhaafay kaasoo ay maanta soo booqdeen bahda suugaanta dalka Giriiga fanaaniinta iyo jilayaasha qorayaasha ayaa dhammaantoodba sheegay in dhammaanba uu shufbeelay dhismaha tiyaatarku isla markaana uu shufbeelay qolkii kaydku abwaanada silimaha gubtay yimi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabadan ay ku kaceen mudaharaadayaashu hoolkan tiyaatarka ah ayaa la aasaasay 1870 kaasoo ay sanad walba iman jireen dalxiisayaal aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha dunida isla markaana wuxuu ahaa goob kulmisa fanaaniinta caalamka oo idil daawadayaal intaas waxaa ku eeg warkii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisa oo idiin soo tabinaya anigoo ah maxamuud axmed cali intaan warkan mid lamida ku kulmi doono anigii akhyaarta bulsha TV oo idinkaga tegayna sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.